aad baan ugu faraxsanahay maanta inay na soo booqdaan wafdi ka socda qaramada midoobay African Union EU IGAD xaq ahaan wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo ku saabsanaa arrinta Soomaaliya meesha marayso doorashooyinka amniga doorashooyinka horumarka iyo waddanka maanta xaaladiisu meesha marayso in badanna waanu iskaga afgarannay in maanta xalka Soomaaliya ay tahay in la dedejiyo doorashada si looga gudbo caqabadaha taagan waxaan ka wada hadalay waxaa ugu muhiimsan inay tahay in la ilaaliyo kootada dumarka oo ay muhiim tahay inay haweenku helaan xuquuqda ay leeyihiin waxaan aad uga wada hadalay in dowlad goboleedyad iyo dowladda federaalka National Security Council-ka mar walba uu isugu yimaado wadahadal laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo kolba xaaladdu meesha marayso waanan isku daynaa inaan sii dedejinna hawshan horay loo qabano iyagana aad bay ugu mahadsan yihiin waana rajaynayaa waqti dhow insha allahu inaan shirar badan oo kalena qabano howlaha fanaag meel fiican oo maran aad baad umahadsan ku soo dhawaa Mr. President, media representatives, colleagues, I would like to begin by thanking you, President Ahmed Mohamed Islam, and your team for the warm welcome that we've received in Kismayo today. We discussed with President Ahmed the implementation of the 27 May communique as Somalia proceeds with the preparation for the holding of elections, including the formation of the electoral management committees, the electoral process in the Gedo region, the management of election security, and ensuring meaningful women's participation at every step. We urge all Somali leaders to honor the commitments that they made regarding the minimum 30% representation of women on the electoral committees and in holding seats in both the upper house and House of the People. The inclusion of women, youth, and underrepresented groups in the electoral process is important, not only for the holding of peaceful and credible elections, but also to ensure inclusive and sustainable peace building. Once again, Mr. President, our sincere appreciation for your hospitality today. We look forward to working together with you, your team, and the people of Jubaland as Somalia advances to hold this electoral process. Thank you very much, sir.